Allah ha u naxariistay Caaqil Xasan Sheekh Salaaban oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Buuhood ee xarunta gobolka Cayn. Gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux ayaa si weyn uga tacsiiday geerida ku timid Caaqil Xasan Sheekh Salaaban, wuxuuna tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Caaqil Xasan Sheekh Salaaban iyo dhammaan shacabweynaha ku nool gobolka Cayn. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu bixiyay wixii qaatabay si qiyaas kale. Waxaan halkan rabaa inaan tacsi ka diro dhimashadii xalay dilkii loo geystay Caaqil Sheekh Xasan Salaaban Maxamed. Sheekh Xasan Sheekh Salaaban Maxamed oo gacanka xaq darani ay ku dishay magaalada Buuhoodle. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala dhammaan samir iyo iimaan hanaga siiyo, gaar ahaan qoysaskii uu ka geeriyooday, caruurtiisii, xaasaskiisii iyo waalidkii iyo ehelkiisii gaarka ahaa, iyo guud ahaan bulshooyinka gobolka Cayn iyo kuwa degmada Buuhoodle. Cid uga tacsi badan oo nafteeda aan uga tacsiyadaynaynaa waxaan u maleynayaa inaysan jirin. Caaqilku miisaanka deegaanka ku lahaa iyo shaqsinimadiisa iyo dilka loo geystay oo waxaa weeye dil aad iyo aad u fool xun ahaa, xaajo aad iyo aad u culus baa dhacday. Kulley markasta wax waa dhacayaan, Ilaahay bayna qadartiisa ku ahaatay. Masiiba markay dhacdana waxaan leenahay Ilaahay baa nale isaga ayaan xaggiisa u noqonaynaa. Waxaan doonayaa inaan tacsidaa si guud si gaarba ula wadaago dadka reer Buuhoodle. Caaqilku ka geeriyooday hawshaasi gacantaa lagu hayaa, dambiilihii ama gacanku dhiiglihiina waxaa weeye gacantaa lagu hayaa, xaajadiina waxaa weeye odayaasha iyo maamulka gacanta ku haya. Insha allah tacaala waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo, intaasna uu nagaga eekeeyo. Caaqil Xasan Sheekh Salaaban nin dhalinyaro ahaan aad iyo aad isugu dhownahay oo saxiibannahay buu ahaa. Shaqooyinkii ugu dambeysay aan wada qabanayna waxaa ka mid ahaa annaga mar walba wada shaqayn jirnay gurmadkii aan u sameynay gubashadii walaalaha Jarmal, oo kaalin mug iyo miisaan leh uu ka qaatay. Waanu halkaa waxaa weeye maalmihii ugu dambeysay kusoo gabagabaynay mar walbana shaqooyinka deegaanka iyo horumarka iyo waxbarashada iyo waxaa weeye arrimaha deegaanka aan si dhow uga wada shaqaynaynay. Inaan saaxiibannahay aad isugu fiicannahay buu ahaa. Ilaahay baa naga jeclaaday. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay meel uu nagaga raysto in Ilaahay uu geeyo jannadiisa ku arsaaqo, dambigiisiina u dhaafo, wanaag baan markhaati uga nahay. Waxa kale la yidhaahdo muxsinnimo iyo wanaag fara badan baanu Ilaahay hortii u rajaynaynaa, annaguna aan uga markhaati kacaynaa intii adduunka aan joognay. Aad iyo aad bay geeridaasi runtii u taabatay guud ahaan gobolka Cayn, gaar ahaan shaqsiyan anigoo ah Guuleed Maxamed Nuux, si gaara baan u dareemayaa dhibaatada ay leedahay xanuunkaasi. Insha allah tacaala Ilaahay naxariistiisaan uga rajaynaynaa. Hawshaasna gacanta lagu hayaa, Ilaahay dadka gacanta ku hayana kuwii ku filaada ha ka yeelo una fududeeya. Waxaan ugu baaqayaa dadka gobolka Cayn deganaan iyo xasilooni in nabadda in laga wada shaqeeyo, si isku mida nabadda looga shaqeeyo. Cabdi Talaaxi, wararka Buuland TV, Buuhoodle.